bismillaah alxamdulilaah walaal walaashay saatihiin suuma ficnidiin waxaan idiin rajaynayaa mar walba inaad guul iyo farxad ku noolaatiin waan ogahay waxaa bilowday oo fooda nugu soo haya imtixaanaadkii marka waan fikiriy waayo ana n anig ayaan soo maray oo ilaai haddana waan ku jiraa marka waan ogahay dhibaatada iyo murugta ay leedahay mudaakireynta iyo wax akrinta marka imtixaanaadka soo dhawaada saas daraadeed mar walba waxaa munaasab ah oo aada u wanaagsan inuu qofka u diyaar garoowo imtixaanka sanadka oo dhan diyaar ahaado laakiin nasiib daro inteena badan waxaynu sameynaa waan sugnaa ilaa uu imtixaanka kasoo dhawaado markaas unbaan waxaan isku dayaynaa inaynu buwaagtii ku sameyno muraajaca iyo mudaakiro saas daraadeed waxaan jeclaystay inaan kula qeybsado naseexooyin ama talooyin aan u arkayo inay yihiin talooyinka ugu muhiimsan ee aada inta aada ku jirtid waxbarashada aada la kulmi doontid waxayna kuga caawin doonaan in badan inaad si fiican u mudaakareysid si fiican u fahantid durustaada inshaa allah ugu dambeystana aada ka keentid natiijo midda ugu fiican imtixaanka haddaba waxaan ka hadli doonaa mudaakarada iyo qaabka ugu fiican ee aada u mudaakaran lahayd maadaama waqtigu uu yaryahay ee aad haysatayd waqti yar imtixaanaadka ugu soo dhow yihiin sida ugu fiican ee aad waqtigaani yar uga faa-iideysan lahayd saas daraadeed kuguma daahinayo hadal badan waxaan bilaabayaa tallaabooyinka talabada koowaad dooro boos munaasab ah waa inaad heshaa maktab ama miis leh aftiin wanaagsan waana inay noqotaa meesha meel degan oo aan buuq lahayn iska ilaali meesh waa inay haataa meel degan oo haadi ah oo aan lahayn buuq iyo wax ku dhibaya oo iscaaj iyo kugu sameynaya sida meel ka fog telefishinka ama dadka buuqooda sidoo kale waa inaad telefoonka iska xirtid midaan waa arrin muhiim ah hadhihin ma isticmaalayo mobylka hadhihin ma gelayo facebook waa ogahay waad gelaysaa haduu agtaada yaalo se kasta hadii furan yahay wadabaainaadgesid adaraaee waaala talia inaad iska xirtid ama silent inaad saartid oo aadiskageysid meel aada uga jeedin isa dig meelad arknad adiga muhiimadaada waxay tahay wax horyaala adaa wyahay wax hortaada yaal ma aha inaaddahstid maaha inaad maratafacebookdgesid may adig waxaa rabtaa inaad samaysid arrinta markaasi hortaada taalla haddaba telefoonka iska xir telefishinka iska xir oka weliba qaabka ugu fiican waxay tahay inaad ku mudaakareysid meel aan ba yielin telefishin yacni meel ka fog telefishinka qol khaas ah oo bis ayaaliin maktabka kursiga iyo buuggaada oo keliya inaad kusoo xert saas ayaa fiican laakiin haddii ay dhacdo in meel kale aan jirin ay kugu qasbanaato inaad ku mudaakiraysid meel telefishinka uu yaalo telefishinka iska dami telefoonka iska xir ama silent saar iskana dhig meelaaa u jeedin marka saas talaabada koowaad waa inaad sidaas sameysa midna ogow waxaan kaloo kaaga digayaa inaad ku mudaakiraysid qolka jiifka qolka jiifka waa balaayo socoto iska ilaan runtii qolka jiifka

meel aan sariirba oolin ka fogow sariirta waayo ayadu marna ku macfinayso wayna ku soo jiidanaysaa tallabada labaad xadid hadafkaaga muxuu yahay hadafka aada ka dan leedahay mudaakaradan aada mudaakareynaysid maxay tahay buugga aada akhrinaysid maaddada aada akhrinaysid okay imisa bog ayaa rabtaa inaad akhrisid imise daqiiqo ama saacad ayaa rabtaa inaad uawaa marka hore ina inay ku jaangoysnaadaa waqtigaaga waa inaad ogaataa yani mudaakarada aan bilaabayo waxaan rabaa buuga inaan akhriyo buug hebel waxaan rabaa inaan akhriyo dhowr beg toban beg shan beg labaatan beg waxaan rabaa inaan mudaakareeyo hal saac nus saac laba saac iwaa inuu waqtigaagu uu ku jaangoysnaa oaada ogtahay hadafka aad u fadhidis meesausa noqo mid cahwaa wsbg iskasoo qabo kan ari midkaas kale soo qabo xogaaa ari kantuur hadana midaasi waxba kama fahmaysid hadhown waxaa arkaysaa watigi kugu dhawaada imtaxaankii buwaagtiina aadan weli akrin maxaayeel adiga markii hore ma hadidin hadaf ma u sameynin buwaagtaada mana kala haben marka waa muhim jidan waa muhiim jidan inaad ina hadafkaaga marka hore xadidid oo aada ogaatid waxarogaatid waxa aad akrinaysid talaabada sadexaad ku bilow buuga ama maadada aad jeceshahay w arin muhii yani ah marka aad k bilow bg aadjecaj meehaad laqabsanaysaa kadib mark a buugga ugu fiicnaa ad jeceshahay arisid adigoo aana daaleynin oo caajis yo isla markiiba dareemeynin oaad jabiga la qabsatid ayaa waxaad ku xijinaysaa buuga adagkankasii adag kadibna midka ugu fudud saas tartiibtaasuw bia jiimidmi dgw midkasii adag waaad ugu dabsinsaa midka ugu fududlayan aaaugu fudud qodobka afaraad ama tallaabada afaraad waa inaad qaado xoogaa nasiino ah khaladka ugu weyn ee aynu samayno waxay tahay waa inanu ka dhignaawaa inaynu ka dhignaa maalintii oo dhan mudaakaro ma anfaaysa intaas ma la sheegin wax saasa yani aniga wxanu aaminsanahay in badan markaynu akrino inaynu wax fahmayno ama sidaas ay tahay wax fiican maya haddii aad maanta o dhan wax arisid waxaa arkaysaa hadhow waxba inaadan hnin waxna ma fahmin waqtigiina waa iska lumisay yan juhdi waa bixisay waxna ma aadan fahmin oo macluumaadii oo dhan wa isdhexgashay ma kale garanasi waxaad risa iyo wii ale akin maxaa fiica inaad wati nasiinoa am marwalba inaad dhexgelisid fatra raaxa ya muddo oo arri ah dhexgeli mar walbatuaaeahaa labaatan daqiiqo ama nus saac wax aqri hadana waxaad qaadanaysaa brek toban daqiiqo ah xoogaha kussoco meesha guriga kussoco wax kale same oo ka duwan buuga waxaduawaxriamewalameinamogaa soo socoti inhlkale xirir lalahayn wax arinta ku mashquul ame tobakaa kadibna kusoo laabo waxaa arkaysaa adigoo fresh ah oo macluumaadiina ku sugnaatay qalbigaaga ayaad waxaad bilaabaysaa marka etookada labaad waxaa bilaabeysaa macluumaaddii oo si ku degtay qalbigaaga oo fareesha ayaad bilaabeysaa macluumaad cusub ayaad markaasi gelinaysaa maskaxdaada marka iska ilaali inaad maalintii oo dhan wax akhrisid waana inaad nafsaddaada waana inaad nafsadaada mar walba ku abaalmarisaa inaad wax ada jecesha inaad sameysid waxaa jecsha inaad samaysad fatrada raaxada ahe tobanka daqiiqo ah muakare labaatan daqiiqo ama nus saac kadibna naso toban daqiiqo oo maaratay bririf ah dhexgeli talaabada ama nasiexada shanaad waxay tahay ku celceli kuelcelintu waa furaha xifdinta waa ogahay maadooyinka qaar waxay ubaahan yihiin inan xifdino waxay ubaahan yihiin inaynu xifdino sadaraadeed waxaa laasim ah qaab inaan xifdiyo waxaa laaim gu ah inaan ku celceliyo ku eceliy in badan qeybta aad rabti dinaad xifdi sidoo ale waasamen kartaa waxaad ku akrin kartaa cod dheer cod xoogaa dheer meesa ad at inaad ifdisid icanoqdo m wax kaleanoqden waaadurinsda waxay kuga caawinsaa inaad si dha uifdisidqba laad ama talaabada liaad waxay taay baroogee macluumaaddaada baroogee macluumaaddaada waxaan ka wadaa kadib marka aada dhameysid madaakaradii ku go-oneed maanta markaad dhameysatid waxaad baroogeynaysaa wixii aada soo xifdisay iyo wixii aad soo akrisay inay maskaxdaada ku sugan tahay in kale maxaad sameynysaa waxaa u tegaysaa qof saaxiibkaagaa mise qof kuriya kula jooga qofo markaaku dhow waad ka codsa in ku dhgsto ogkweydiiy bugii aad risay macluma in winusuaalkweydiy w ad ka fahatay inu marata qaybkamid buga inti aad ka risay wa kawarystoua kwydiy midaasa waa kusiinsaa kalsoon ukalsoo nafsadadawayo waaaddaremsa nd inwijufdigaaginuu meel ku baxa

wuxuu baabi-iyaa oo burburiyaa maskaxda iyo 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 na n wuxuuna ku sababaa muraal jab sida inaad inad inaad isku maleysid inaad waxba fahmin dadka qaar waxay kuleeyihiin wala ang orta ma fahmaba ma mudaakareyn kr waxaaa maama fahma maadadan maadadan waa adag tahay maadada m aniga orta kma fiicnia fikira kaas ah marka horeba hadii ad markaas fikradaasi aada aaminsan tahay way adagtahay inaad maadadaasi aad fahantid fikirkaaga ha noqdo fikr fiican maadadan waa jecla ola waa maado fiican maadadan waa ku raaxaysta akhriskeeda marka fikirkaaga waa muhiim jidan fikirka salbiga ah wuxuu kuu keenayaa inaada muraal jab inuu kugu abuuro inaadan maadada waxba ka fahmin marka waa inaad iska ilaalisaa fikirka xun ama fikirka salbiga ah xadhihin maadadan ma fahmayo buwaagta waay ugu badan yihiin yacni fikra alada h marka horeba ha iska fogo fikradahaasi kaladka ah ee waxaad isticmaaleysaa fikrdo iijaabi ah fikrado wanaagsan in maadooyina dinaad dhameyneysid inaad si fiican u aqrinaysid inad marata imtixaankan sanadka inaad ka keeni doontid natiijo fiican intaas waxay ahayd tallaabooyinka toddoba tallaabood oo ah tbtoddobada tallaabood ee mudakarada sida anu u mudakaran lahayn hadda waxaan u gudbeynaa qeyb kale qeybtan waxay tahay waansoo mudakarena imtixaankii ayaa soo dhaw ad imtixaankii ayaa soo dhow maaasammtiaankii ayaala gaaray markaan waa beri maxaa lasamediyaa no nmbr diyaar noqo si fiican u hurd habeenka ka horeeya maalinta imtixaanka hurdo fiica aado s dharinwligas daa dhafartu marna ma fiicna

ha aadan imtixaanka adigo gaajaysan isa ilalinad adigaoo gaajaya wax un cun ha yaraatee buskd hanoqdo wglswku jiraantag imtiaana mida araad ku kalsoonnasaa kalsoonida waa furaha ugu muhiimsan ee guusha marka waa inaad ku kalsoon nafsadad gal imtiaana adiga oo og inaad ku guuleag innsficaqore

مدل لحد أفرسه سر حاله كرسي اوفر سر يعني هاد دريمن إز هاد دريمن إز عاجي عري،, عري عري هاد دريمن من داز وحأفرس أنا سر حاله من التدابات هدي أقول لك سؤال أذك ها آه. وحأعرف السؤال إن أذكته امتحانك كم إذا ما حسب أنا سا وجد بسؤال كله ها مت كله كدوره مت كله كفوزت كدوره هكون مشغول المدار عندك أوكي كوب لو مدة فوزت مر والبا

ha ka walwelin marka aada aragtid ardayda kale oo warqadahooda dhiibanaya waa fadhi waa arkasa mid unbaa kacaya waradiis dhiiba mid kale ubaa kacaywaib hdaremi j iy daremi wmurginhhen ma waahi mkliga meesha kusoo hari doons ubobsia haka wewelin midaas midna oo midna ogow meesha ma jirto bilad la siinayo qofka uga hor dhameeyaa yani qofka hortaada dhameyn asag lama siinay <inaudible> bilad makuqaadanay midaas marka hakuma walwelin qofna bilad lama siinay <conclusions> o lagu siina inu hordhamadaradeed bilad looma siina marka haku warwarer midaas tartiibtad watiatk qaadato tartiibtadaw sku murjidadkaamartrwguq ale o ubiy naexooyi dheeria oadiga g tagalaydherg waa taay nbr ca biyo badan biyo badan ca biyahaas badan waxay ku siinayaan nashaad badan midda labaad qor fikradaha muhiimka a qor fikradaha muhiimka ah marka aad mudakaranaysid fikradaha muhiimka ah ee buuga s leedahay middaan waa ku imaan kartaa su-aasha middaan waxbaa kaga imaan kara ku qoro warqad gooni ah mida sadexaad sameyso jadwal laaim jadwa-aan ma afays waa inuu jadwal ku dhegsanaada jadwalkaas waxaad kula soconaysaa oo aad ku ilaalinaysaa waqtigaaga iyo maadooyinka aad rabti inaad mudakareysid midna ogow aqligaaga adiga ayaa iska leh mana laga yaabo inuu marna amar kaaga diido inuu marna amar kaaga diido saas daraadeed haddii aad dhahdid anigu haddii aad dhahdid anigu waan hilmaamayaa ogow inaad hilmaamaysid haddii aad dhahdid anigu waan xasuusanayaa ogow inaad xasuusanaysid waad mahadsan tahay waxaan kuu rajaynayaa inaad ku guuleysati imtixaanka إن شاء الله تعالى وأنا كقول سنة بس أسكتي إن أسميت فكرة ذهن يتلابو إن كان وتبخدت كدمنا إن شاء الله تعالى وحنقول ما نقاضي يا إن تقول سنة سا وليبا نتيجة في عنا ككين امتحانك وحنقول كع يا إن هذا فكرة ذهن كل جاجة كأكان بس لو ذاك ولا لحقك كله أوبا هنسد كله إن أوجادان فكرة ذهن أو كله أديه وما صنتهاي وحنقول جنا مرور بقول يا فرحت إن تكون ولا تد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته